دمام مرتشرف شغالها أقاسم ياش أقاسم واحد كوحدين في سلام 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 كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يعني سلام كذي بريز وزير ما أنت فرحة إيتها إن الحين كوكوري جاد نقوم جوجا هاتد والألكي سفير حسن حمد بيجم عليه يوزير دولة وزير كوحين كا أنا يعني أقول هذا مقع وزير ده وزير كي هراء أنها يسيدوا كلا وزير دولة وزير كوحين كا إن من رئيس وزارين تان جوجي وزارة أمنية واحدة النواقب صومي أي كميت هاي تينته هذا أمنية قيبو هذا كل دون إن سيدو كلا إن وزارة أمنية تان جوجي إن عدم بدن سوكر دني هذا حالة عدم الحرم عت يو عدم الدراويش تمر كور جير جن لك هذا السيتي إن سيدو كلا وحان هذا وفاني كرا كوزير هانتا وزارة جوجي إن عدم الدين نيسا ee ahaayeen ciidamo muuqdo ee nabi suugud waxaan lagu talgalay inay qarsoodaan waaga horna baawurti fulanada ama tutoy niska buufs ee ku buufsana wadan jireen hadda waa lama hadiis in niska aan ka tirnay meeshii gudka jilcuuna aan u bedel akadeemiyada jilcuu ee sidoo kale waxay wasaaradda amniga intan joogay hadda aan sameynaa hay'ad socdaalka jinsiga inaan dhiseyno xarun weyn oo lacag 10 milyan ka badan ku baxayso ee dhismihii waa gabaabsi sanadku cusbaa la furdana hadduu la yiraahdo ee sidoo kale ee maritimeka ayadana coast guardka ayadana dhismi cusub in loo sameynayo ee waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in inta aan joogo wasaaradda ay shaqaalaha si fiican ula shaqeeyeen oo wasaaradda amniga ayagana hortaadan ku amaanaya ku bogaadinaya talayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan agaasimiyaasha hay'adda socdaalka jinsiga ee sidoo kale gaasimaha dhaqan celinta xaqiiqda oo dad badan oo la mar habaabiyay oo shabaab kamid ah ay ka shaqeeyeen iyo agaasimaha miina baarista in wasiir waxaan ku leeyahay in wasaaradda ku soo dhawaaw waxaana nin xogaal ah wadanka joogay adiga wasiir dowlad wasiir ku xiinka Cadir Sheego aan xilmaan islaahan jirnay in waxaan jeclaan lahayn inaad aan Alle ka rajeyno subhana wa taala in xilkan la diibay Ilaahay uu fudeyo inaad kasi anba qaadi doontaan meeshaan gaarsiinay xilkan waa meerto marba maalin qof baa joogo marka waxaan rajaynayaa in inta joogtaan waqtiga aad u gaaban inaad howlaha wasaaradda oo sharciyo badan oo baarlamaanka yaalo inaad dardargelisiin ra-iisul wasaare waxaan ku codsan lahaa wasiirka hortaada in sharciga waxaa jira la dagaalanka argagixisada oo muddo hore loogu rafaadsanaa loogu dhibanaay wasiirkii ugu horreeyay waagii baarlamaanka ilaa mar waday anagana sidoo kale baarlamaanku yeer aqlintikooda la sameeyey iyo sharciyo kala badanaa noo taala baarlamaanka sharciyadaas inaad wasiir aad dardargelisid anagana waxaan ballanqaadeynaa aniga iyo wasiir dowladda wasiir ku-xigeenka inaan nila shaqeynayno xildhibaanaan nahay saddexdeenaba inaan nila shaqeyn doono soomaalina waxaa caadi u ah dhaqan fiican oo mar afar sano kasta in doorasho la galo xilka la isku wareejiyo waa dhaqan fiican laakiin dhaqan xun aan leenahay soomaalida halkan rabaan maanta uu gudbiyo ah in qofka xilka marka laga qaado inuu banaanka istaago dowladda mucaarad ku noqdo markaana ra-iisul wasaare dowladda ra-iisul wasaare ka tahay iyo madaxweynahaba mucaarad kuma yihi mucaarad ma noqon doono waqtigan waa yaryahay dhinacna aga fiirin doontiin waxaa aada ugu faraxsanahay in ra-iisul wasaaraha aan isku meel kusoo kornay degmada Shingaani iskoolka saqaajiin kasoo wada baxnay ugu dambeynna isbiinis la joogi jirnay waa nin walaalkay ah in farxada ay gelinaysaa ra-iisora mahadsan tahay maanta inaanu timaada agoobyo noqotay aadaan ugu faraxsanahay waa mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu